kulanti habboon saaxiibayaal kulligiinba meel walibo aad nagala socotaan halkani waa Gra TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xubno ka tirsan golaha midowga murashaxiinta mucaaridka oo shir ku yeelanaya waddanka turkiga ayaa soo qabanqaabiyey wararka Gra TV ayaad ku daawan doontaan askartii Soomaaliyeed ee muddada dheer ku maqnayd waddanka Eritrea oo laga soo dejiyey airport-ka Aden Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in la dhameeyey khilaafkii kala dhexeeyey jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Djibouti. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar afka ku qaaday Sheikh Shariif Sheikh Axmed, guddoomiyaha midowga murashaxiinta mucaaridka oo la saftay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyo guddiga doorashooyinka banaadiriga oo shaaca ka qaaday inay qabanayaan doorashada 5 kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka 12-aad. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii rabbiga weyne raalli ka noqdo ee diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqon habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Gra TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada vid yogan. Haddii aynu isxasuusinno qaybo badan oo ka mid a waddanka waxaa ku dhiftay abaaro ba'an, kuwaasi oo saameyn xun ku yeeshay nolosha malaayiin qof oo ka mid a dadka Soomaaliyeed. Haddaba waxaa looga baahan yahay dadka waxaysta inay caawiyaan kuwooda ay abaaruhu saameynta ku yeesheen. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xubno ka tirsan golaha midowga murashaxiinta mucaaridka ayaa kulan ku yeelanaya magaalada Ankara ee xarunta waddanka Turkiga, kaasi oo ay garwadeen ka yihiin dowladaha Qatar iyo Turkiga. Sida ay warbaahintu ka soo xigatay meelo kala duwan, dowladaha Qatar iyo Turkiga ayaa maalinta Sabtiga ah ee bishani December ay ku beegan tahay 19-ka ku kulansiinaya magaalada Ankara madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo qaar ka mid a golaha midowga murashaxiinta mucaaridka oo xilligani si weyn iskugu maandhaafsan hannaanka doorashooyinka ee dalka. Qorshahani oo ay si wada jira uga soo shaqeeyeen dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa la doonayaa in qaar ka mid a midowga murashaxiinta lagu qanciyo inay taageeraan madaxweyne Farmaajo doorashadiisa, iyadoo ay dowladda Qatar ballan qaaday in ay shaqsiyaadkaasi dib ugu celin doonto dhaqaalihii uga baxay ololaha doorashooyinka. Waxaana kulankani uu ka dhacayaa magaalada Ankara marka uu madaxweyne Farmaajo dalka Turkiga uga qayb galo shirka caalamiga ah ee Turkiga iyo wadamada qaaradda Afrika ee Summit. Sida ila lagu kalsoon yahay ay u sheegeen warbaahinta, waxaa murashaxiintaasi oo in muddo ah wadaxaajood hoose kula jiray dowladda Qatar loo soo bandhigay 2 fursadood oo kala ah: midda koowaad oo ah inay ka tanaasulaan doorashada wixii qarash ka baxayna loo celiyo, iyo midda labaad oo ah inay ka tanaasulaan doorashada si toos ahna u taageeraan ololaha dib u doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Waxaana loogu bedelayaa dhaqaale dheeriya iyo sidoo kale deegaan laga siinayo gudaha waddanka Qatar. Waxaa hadda ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre, ahna murashaxa u taagan doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya, sidoo kalena qayb ka golaha midowga murashaxiinta mucaaridka ee haatan abaabulka xooggan ka wada magaalada Muqdisho. Waxaana 2 cisho hakada ku sii aha halkaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed, ahna guddoomiyaha midowga murashaxiinta mucaaridka oo la filayo inuu dib ugu soo noqdo dalka Turkiga maalmaha soo socda, isagoo marmarsiyo ka dhiganaya inuu caruurtiisa ku soo siyaaran doono waddanka Turkiga. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa caruurtiisa waxaa masruufa dowladda Turkiga, waxaana xiriir dhow la leeyahay xukuumadda madaxweyne Erdogan,
iyada oo dad badani ay aaminsan yihiin inay adag tahay inuu ka hor yimaado ama diida haddii codsi uga yimaado dhanka Turkiga. Waxaa sidoo kale labada maalin ee soo socota dalka Turkiga tagi doona saddex kale oo ka mid ah xubnaha golaha midowga murashaxiinta mucaaridka, inkastoo ay golahaasi ku jiraan xubno aan la bedeli karin fikirkooda isla markaana laga dhaadhicin karin in ay madaxweyne farmaajo taageeraan ama u tanaasulaan. Tallaabadani ay qaadayaan dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaana keenaysaa in maalmaha soo socda uu midowga murashaxiinta mucaaridka ku yimaado burbur keena in lagu kala tago. Madaxweyne farmaajo ayaana ku goodinaya in dib loo soo dooran doono maadaama uu si farsamaysan uga taqallusay golaha midowga murashaxiinta mucaaridka. Dowladda Qatar ayaa horey ugu guuleysatay inay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka soo goyso mucaaridka iyadoo dhaqaale ku siisay in uu la heshiiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaana uu baroosinka dhigto fila Soomaaliya xilli uu si weyn uga soo horjeeday hanaanka madaxweyne Farmaajo ee dhanka siyaasadda. Oliyaha falanqeeya arrimaha siyaasadda sida dhowna ula socda doorashooyinka Soomaaliya waxay sheegayaan xilligani ama ay rumaysan yihiin in cidda kaliya ee Farmaajo kaga guuleysan kara doorashooyinka waddanka inay tahay shaqsi cusub oo la gala tartan furan miisaan leh kaasi oo wata aragti ka duwan tan midowga murashaxiinta mucaaridka. Madaxweyne Farmaajo ayaana 4 sano ee lasoo dhaafay si weyn uga guuleystay midowga murashaxiinta mucaaridka una geystay dhaawaca siyaasadeed, waxaana uu markaasi fashiliyey dhowr isku day ay doonayeen in ay ku qaadaan dowladdiisa. Laakiinse kulanka uu haatan kula yeelanayo waddanka Turkiga xubnaha mucaaridka ayaa ah mid ay ka soo shaqeeyeen ama ay waqti ku bixiyeen dowladaha Turkiga iyo Qatar socdayna dhowrkii 7 ee u dambeysay, waxaana ay si hor dhaca labadaasi dowladood u sii bilaabeen wadahadal ay la yeesheen qaar ka mid ah xubnaha mucaaridka. Xubnaha mucaaridka ayaa iyaga qudhoodu haatan ku kala dhex jira shaki weyn kadib markii go'aamo la doonayay in laga qaato hanaanka doorashooyinka ay ku gacan sayreen qaar ka mid ah xubnaha miisaan kale ee golahaasi. Waxaa jira shaqsiyaad naadir ah oo la rumaysan yahay in aysan marnaba ka tanaasuli doonin fikirkooda siyaasadeed, waxaana ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya taladana ku wareejiyey madaxweyne Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan qaybtii ugu horreysay ee ciidanka lagu soo tababaray waddanka Eritrea ayaa laga soo dejiyey garoomka diyuuradaha Aadan Cabdulla Cismaan ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu keenay diyaaradda military. Diyaarad military oo aan lahayn wax sumada ama calanka waddanka laga leeyahay ayaa soo cagadhigatay garoomka Aadan Cabdulla ee magaalada Muqdisho, taasi oo siday qaybtii ugu horreysay ee ciidamada muddada dheer tababarka ugu maqnaa waddanka Eritrea, kuwaasi oo haatan dib loo soo daadguraynayo. Howlwadeennada garoomka diyuuradaha Aadan Cabdulla ee magaalada Muqdisho ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in ku dhawaad 200 oo ciidan ah isla markaana ah qaybtii koowaad ee ciidamadii ku maqnaa dalka Eritrea inay siday diyaaradaasi iyadoo dhanka garoomka ciidanka cirka ee Afisyuni lagu arkayay gaadiid aad u badan si loogu soo daadgureeyo ciidamadaasi. Sida xogta kale lagu helay, waxaa haray oo kale 24 duulimaad si loo soo dhammaystiro keenitaanka 5,000 oo askari, waxaana jira in digniino amni laga bixinayo keenitaanka ciidanka xilli xiisad siyaasadeed ay ka taagan tahay waddanka, taasi oo ka dhalatay marxaladda doorashooyinka ee kala guurka ah. Waalidiin badan ayaa horey walaac uga muujiyey badqabka wiilashooda oo markii hore sifa qaldan loogu qaaday dalka Eritrea xilli ay caruurtaasi doonayeen ama ay ku haminayeen in loo qaadayo waddanka Qatar.
askarta Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritrea muddada dhowr ka sano ayaa saameyn xoogan ka sameeyay gudaha wadanka ka gadaal markii ay soo baxeen warbixino kala duwan oo sheegaya in laga qayb galiyay dagaalka hal sano ka hor ka qarxay wadanka Ethiopia ee u dhaxeeya dawladda iyo jamhuuriyadda TPLF waxaana dibad baxay oo ka dhigay meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya qaar ka mid ah waalidiinta dhalay ubadkaasi ku maqnaa dalka Eritrea markii ay soo baxeen warbixinadaasi way ugu meesaan cuslayda warbixina ka soo baxday qaramada midoobay oo lagu sheegay in askar Soomaaliyeed ay ka dagaal galeen gobolka Tigray ee wadanka Ethiopia laakiin se dawladda Soomaaliya dhowr jeer ay ku hadashay qadiyada askartaasi waxay tilmaamtay in askartu ay tababar ku maqan yihiin iyadoo been abuur ku tilmaamtay wararka sheegaya in laga qayb galiyay dagaalka wadanka Ethiopia maalmo ka hor ayaanu halkan ka baahinay xogta la xiriirta in la soo daadgureynayo ciidanka Soomaaliyeed ee ku maqan wadanka Eritrea iyadoo dawladda madaxweyne Farmaajo ay ku soo beegtay xilli wadanku ku jiro xaaladda duka cadsan isla markaana la isku haysto arrimaha doorashooyinka iyadoo siyaasada khilaafka u dhaxeeya mucaaradka iyo filada waxaana jirta cabsi ay mucaaradku ka muujinayaan in 50,000 askari ay laga soo xulinayo wadanka Eritrea ay dawladda madaxweyne Farmaajo u adeegsato aburinta murashaxiinta mucaaradka iyo ka hortaga ciidanka badbaado qaran ee haatan abaabulkooda ay ku hawlan yihiin dhinacyada mucaaradka waa hagaag in qaybaha hore ee wararka shabakada Grad TV ayaa daawanaysan dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in la dhameeyay khilaafkii ama madmadowgii ee soo kala dhex galay jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Djibouti wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Jamaal Maxamed Xasan oo ka qayb galayay madasha aragti wadaagga arrimaha geeska Afrika ee uu soo qabanqaabiyay macadka cilmi baarista Heritage ayaa soo hadal qaaday xiriirka Soomaaliya iyo Djibouti oo u dhawaan khilaaf soo kala dhex galay Jamaal Maxamed Xasan ayaa marka hore meesha ka saaray in xilligani la joogo wax khilaafi uu u dhaxeeyo labada dal oo walaaltinimo iyo darisnimo ay ka dhaxayso waxaana uu qiray in xilligani uusan jirin wax khilaaf oo u dhaxeeya xukuumadaha Muqdisho iyo Djibouti wasiirka ayaa hoos ka xariiqay inay jireen daldaloolo yar balse labada dowladood ay uga wada hadleen qaab diblomaasiyadeed si loo dhameeyo wixii dhexdooda yaala maadaama aysan ahayn laba waddan oo kala go'i karta una ka dhexeeyo xiriir walaaltinimo iyo mid kalaba dhanka kale wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in Djibouti ay amaal weyna ku leedahay Soomaaliya isla markaana ay door ku leedahay dowladda dhiska ka socda Soomaaliya Djibouti dad walaala aan nahay dowladdii carta ayaa halkani lagu dhisay maantay waa annaga halkani ka soo qayb galnay waana soconaynaa mana dhacayso inuu burburo xiriirka nagala dhexeeya Djibouti ayuu sheegay wasiirkani ka socday xukuumadda Roble khilaafka soo kala dhex galay Djibouti iyo Soomaaliya ayaa banaanka u soo shaacbaxay horaantii sanadkani kadib markii dowladda federaalku ay Djibouti ku eedeysay in ay kala safatay Kenya way isku qabteen arrimaha gobolka Gedo oo dhanka xuduudda ay isku hayeen iyo khilaafaadka ka jiray halkaasi si kastaba hadalka wasiirka ayaa ku soo beegmaya iyadoo halkaasi uu ku sii jeedo ra'iisul wasaaraha wadanka Maxamed Xuseen Roble isagoo ka qayb gali doona soo xiritaanka madasha aragti wadaagga geeska Afrika ee laga soo qabanqaabiyay macadka cilmi baarista ee Heritage ra'iisul wasaaraha wadanka Maxamed Xuseen Roble ayaana ku wajahan dalka inuu walaalaha nahay ee Djibouti oo lagu qabanayo shirkaasi Roble iyo wafdigiisa ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ka ambabaxaan garoomka diyuuradaha Dancadde waxaana ujeedka safarkiisa laga helayaa faahfaahin u dhe
Roble iyo wafdigiisa ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ka ambabaxaan garoomka Dancad ee magaalada Muqdisho si ay u gaaraan dalka Djibouti. Ra'iisul wasaaraha ayaa Djibouti u tagaya inuu soo xiro dood cilmiyeed oo macadka cilmi baarista ee Heritage dalkaasi ugu qabtay aqoonyahanno bulshada rayidka taasi oo lagu gorfeeyay xaaladda haatan ka taagan qaar ka mid ah wadamada Bariga Afrika. Wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa la siiyay khudbadda ugu dambeysa ee xiritaanka madashani isagoo ka warbixin doona marxaladihii ay soo martay Soomaaliya iyo waxyaabaha laga baran karo qalalaasaha ka jira qaar ka mid ah wadamada dhaca Bariga Afrika. Sidoo kale Roble ayaa inta uu joogo dalka Djibouti kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda ugu sarreysa dalkaasi way ka wada hadli doonaan xaaladaha een haatan ka taagan Soomaaliya sida doorashada. Booqashada Maxamed Xuseen Roble ayaa ku soo beegmaysa xilli xasaasiya isla markaana ay dood adag ka taagan tahay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa tahay wararka ayaynu ku sii siqaynaaya. Hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna ilaa iyo haatan guddoomiyaha midowga murashaxiinta mucaaridka, balse garab istaagay howlaha doorashada ee uu wado ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sheekh Shariif ayaa xubno xisbigiisa ka tirsan waxa ay fila Soomaaliya kula kulmeen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana ay ka soo horjeesteen qoraalka wadajirka ahaa ee ka soo baxay midowga murashaxiinta oo ahaa in la qabto shir weyne doorashada lagu laalayo. Ilaa iyo haatan Sheekh Shariif ma hadlin, balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar afka ku qaaday Sheekh Shariif isaga oo ka hor yimid doorashada socota in la taageero. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ku yiri qoraalkiisa afar sano ee muddo xileedka maamulkiisa iyo ku dhowaad sanada sharci darra, farmaajo dastuurkii dalka waa qabyo, farmaajo dastuurkii dalka ma qabya tirin doorasho qof iyo codana ma qaban 4.5-na lagama gudbin, Soomaaliland lalama heshiinin, Al-Shabaabna lagama adkaanin, Amisoomna lagama maarmin, welina beesha caalamka ayaa biil ka bixisa dhaqan siyaasadeedkii suubanaa ee sannadahan lagu soo dhaqmayay ee ahaa in 4 sanaba doorasho si nabada xilka loogula kala wareego waa diiday oo boob iyo fooda ayuu ka doorbiday. Boobka doorashada waa wado uu farmaajo jideeyay qofkii ku raacana isaga ayuu la mid yahay, qofkii maxlal ama malxiis u noqda ka daran qofkii hor istaagana dulmi iyo burbur ayuu dalka ka badbaadiyey sida uu ku sheegay qoraalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa loogu door xulayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbigiisa oo xilligani u janjeersaday dhinaca madaxtooyada garab istaagayna howlaha doorashooyinka ee wado ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana hadalkiisa laga dhadhansan karay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in uu malxiis ama maxlal Sheekh Shariif u noqonayo xilligani madaxweyne farmaajo isagoo sheegay in isaga uu la mid noqonayo isla markaana aysan kala aqoonin. Hadalkiisu waxa uu ku soo beegmayaa xilli burbur xooggan uu soo food saaray golaha midowga murashaxiinta mucaaridka ka gadaal faragelin xooggan oo ay ku samaysay fila Soomaaliya. Agaag guddiga maamulka doorashada kuraasta banaadiriga ayaa shaaciyay qabashada 5 kursi oo ka mid a kuraasta beelaha banaadirigu ay ku leeyihiin golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddiga maamulaya doorashada kuraasta beelaha banaadiriga ayaa lagu sheegay in iyagoo fulinaya waajibaadka qaran iyo heshiiskii la gaaray ay soo bandhigayaan qabashada 5 kursi. Kuraasta ay sheegeen inay qabanayaan guddiga banaadiriga waxay ku sheegeen kursiga hob 405, kursiga hob 265, kursiga hob 266, kursiga hob eber 34, kursiga hob eber 84. Shaacinta guddigani ayaa imaanaysa xilli jahwareer xooggan uu ka taagan yahay arrimaha doorashada isla markaana doorashooyinka kuraasta golaha shacabka ee horey loogu doortay magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb
Bob lagu sameeyay isla markaana ay ka hor yimaadeen golaha midowga murashaxiinta mucaaradka ana talaabadan ay daba socotay hadal ka soo baxay gudiga doorashooyinka saacada ka hor ee heer federaal isla markaana ay uga dalbadeen dhammaan dhinacyadu in ay si degdeg ah u bilaabaan doorashooyinka golaha shacabka Jubaland ayaana durbadiiba ku dhawaaqday in 14 kursi lagu dooranayo magaalada Kismaayo wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa nagaynta nabadgelyo